xaflad ballaadhan oo maanta ka dhacday hoolka maroodije ee ku yaalla caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa oo loo qabtay taageerayaal ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani kana soo jeeda koonfurta iyo bartamaha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, cuqaal iyo waliba dhalinyaro. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: Erro, waxaan u soo jeedaalay waa naga dhab, waanu xoogaynaynaa, murq iyo maalba waa la berber taaganay, waanu la berber taaganahay, waanu taageeraynaa. Si xoog badan baanu cuduud iyo carab iyo codba waanu ku taageeraynaa. Waxaanu leenay ku guulaysa Ilaahay idamkiisa. Uka weyn yahay in loo qabto cunto sharafeed oo ay u qabtaan agaasimo waaxeedda yaryar oo ku ilaashanaya boosiishan iskooda ambadna xilalkay dowladda u hayaan. Waa ka ballaaran yahay in qaatay iskaandaree fiyaanka dhallinyaradu waanay ka caqli badan yihiin oo way ka aqoon sarreeyaan in maanta loogu yeedho xisbi sii dumaya oo calamkiisu sii dhacay. Waxaanu raacaynaa horumarka, waxaanu raacaynaa bari iyo galbeedba ummaddii Soomaaliland xisbiga ee cadaaladda ku raacday. Waxaanu raacaynaa musharax Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirro. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo soo dhaweeyey taageerayaasha ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: Aan isugu yimid halkan ee farahaani waxay tusayaan, oo reer Hargeysa waxay tusayaan inay u yihiin hormoodka magaalada Hargeysa, dhowaanna beelaha Hargeysa oo dhammi ay u soo wada bixi doonaan oo isku wada raaci doonaan. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu weydiisanaynaa inuu inuugu fadhiisiyo Cabdiraxmaan. Codkii araggeenu uu muuqdaa soo mid guulaysan. Hargeysa ka dhaqaaqay waa meesha madaxweynaha laga dhisaana, waa Hargeysa meeshu ugu dhiigga kululay. Kol hadday tidhi Cabdiraxmaan waanu ku taageernay, oo qabyaaladana uf baanu nidhi. Waa mucjiso weeyaan, waad arkaysaa laydhusay u socotaa. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo dhoolatuskan qiimaha leh ee aan loo kala harin, ee maanta beesha Cabdi Ciise iyo bahiyiisu ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga wadani. Aad baan u faraxsanahay maanta tolkay oo ku soo biiray mabdiyii aan waday oo igu taageeray. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaanan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada xisbigaynu taageeranaa waa xisbiga mustaqbalka, waa xisbiga nolosha Soomaaliland. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxay maanta ii tahay farxad weyn oo aanan qiyaasi karin in beeshan mugaweyn leh iyo bahaheedu ay maanta go'aansadeen inay Soomaaliland badbaadiyaan, inay Soomaaliland isbeddelka ka qayb qaataan, inay taageeraan xisbiga rajada iyo guusha ee wadani. Xariir Maxamed Koosaar, wararka TV-ga Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.